subax wanaagsan saaxiibeyaal ku soo dhawaada warka subaxnimo radio kulmiye qodobada saaka ugu waaweyn waxa ka mid ah dagaal culus oo u dhaxaya ciidamada dawladda iyo al shabaab oo xalay ka dhacay beerta Cali Mahdi ee duulaadka magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya oo sheegtay in bishan gudaheed la bilaabi doono qorshaha wajiga labaad ee dagaalka dhanka al shabaab dawladda Ingiriiska oo xabsiga dhigtay koox ay ku eedeysay in xaafadaha ay ku badan muslimiinta ay ka qorsheenayaan falal argagixiso xaaladda magaalada Juhar oo saaki degan kadib dagaal qaraar oo shalay dhexmaray ciidamo ka tirsan miliishiyadka deegaanka ee ku maamulka Kirshabeelle degmada Shibis oo xalay guul ka gaartay barnaamijka tartanka taariikhda dalka ay qabato idaacadda kulmiye maamulka Galmudug oo ugu baaqay heedaha gargaarka maamulkaas in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dadkii ku barkacay roob saacadii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo mudaharaado lagu soo horjeedo dowladda Faransiiska oo ka dhacay gudaha waddankaas oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena wa jumco 24 ka bisha 3aad ee Maarso 2023 waxa dhisheen wararka ugu waaweyn faafayntooda waxa la diyaaray Ifraah Ahmed Hussein mahadsanid war soo saaraha saaka Cabdi Naasir Maxamed Maxamuud markala subax wanaagsan dhigistayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faafahsan dagaal culus oo u dhaxaya ciidamada dawladda iyo al shabaab ayaa xaalay ka dhacay beerta Cali Mahdi ee duulaadka magaalada Muqdisho ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee harmacad ayaa xaalay weerar culus ku qaaday saldhig ay ururka al shabaab ay dhawaan ka sameysteen beerta Cali Mahdi ee duulaadka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho dagaalka ayaa ahaa mid dhinacyo badan hubli isku adeegsaday warka soo baxay taliska booliska sida gaarka u tababaran ee harmacad ayaa lagu sheegay weerarka uu bilaawday xilliga salaada cishe kadib waxa ayna ciidamada dhowr jiha ka weerareen fariisimayaasha al-shabaab ay ku lahaayeen beerta Cali Mahdi waxaana dagaal xoogan kadib ciidamada ay sheegeen in ay u suura gashay in ay kala wareegaan al-shabaab saldhigyadii ay joogeen dhinaca kale al-shabaab wali kama hadlin dagaalkaasi qasaaraha ka dhashay Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in bishan gudaheeda la bilaabi doono qorshaha wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cabdi Naasir Maxamed Maxamuud ayaa la diyaaray. Ayaa si xooli ah ku socday inkastoo muddooyinkii la soo dhaafay dawladda federaalka ay ka gaabisay dagaalada Al-Shabaabka lagu soo horjeedo ee gobolada dalka ka socday. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in qorshaha wajiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono maamul goboleed Hirshabeelle Jubbaland Koonfur Galbeed Galmudug wuxuuna hoosta ka xariiqay in dhowaan markaas ay ciidamada ay bilaabi doonaan howlgalkaas sidoo kalena wuxuu sheegay in haatanba ay socdaan abaabulka sidii ciidamada dowladda federaalka ay guud ahaanba Al-Shabaab ugu saar lahayn dalka meelaha ay ka joogaan sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in haatan degmooyin iyo deegaano ka tirsan shabaabka laga saaray shacabkii halkaas uu sugnaan ee si nabada ay ugu soo mayeen isla markaana ay xaaladdu ay degan tahay wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada dawladda federaalka iyo dadka shacabka ay iskaashadaan isla markaana laga dhex saaro shabaabka ku dhex jira sida uu hadalku dhigay Axmed Macallin Fiqi dhanka kale ee waxa guul weyn aan ciidankeena waxaan u hambalyeynayaa ciidanka qalabka sida iyo dadka Soomaaliyeed ee kacdoonka ka dhanka ah argagixisada qaybta ka ah ee gobolada Soomaaliyeed dhammaantood ku wada nool kuwaasoo guulo la taaban karo runtii soo hooyay iyagana waa u hambalyeynayaa oo waxa weeye shuhada tiro badan iyo dhiig badan ayaa ku baxay in dalka Soomaaliya la xoreeyo marka xorriyaddu waxa lagu gaaraa sideedaba dhiig baa lagu gaaraa marka ciidankeenana waa hambalyeynayaa runtii dee dalku wuxuu waxaad qiyaasaysaa Ramadaankii hore oo doorasho lagu jiray oo xaaladdu ay jiq ahayd oo maaragtay dalka siyaasiyan uu cufnaa kooxaha argagixisadoona sidii rabaan ay u dilayeen dadka iyo Ramadaankan ayaad ka qiyaas qaadanaysaa marka runtii dee ciidankeenna guul bay ku tallaabsadeen waxaan rajaynaynaa operationka qaybtii labaad inuu bilaaban doono bisha Ramadaan gudaheeda oo dalka inta ka hartayna lagu nadiifin doono bilaha soo socda ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa
إن رمضان كان رمضان كيس ماش عن كهله إنه ملك الدول عن كهله الدول إنه ودل كدت كصوماليات أي حرية تامة وسوسة بحكران ويدبردي كران ضمانشه يومارته قبل قبدي كوحا خوارجتا إن لو دبالدق دونا رجينينا مركرون تيقول برنبال وطلاب صدي دلكونا خروب وصعدا إن حكومة دي يدولة دي بارهمان كي دمان وحاوي وحالقو دا شغينا يا أحرم الحريرة إن أحرمها دلكا لو حسلنا يو ماركتي أمني قيس الوسوا يو شروع دور يتمنى أي شن يتمنى شرعي لح يتمنى شرعي وأقولها وزير هذا كبح لي وحانا بارهمان كأكتر لشن يتمنى شرعي أي قاركون فوليا لكوبي يتمنى كم يدنا لو ذا صحيح ملحوين وصحيحي أحمد معلم فيقي وزير كرمه جودها فدر على كهيد وبشيشين تسمارية يا هذا الكيس وكسو هذا يا هيدو معلمه هي لصعود في بلوين كي وقدم بيبا وحول قلها أو دجال كرناها على شباب إذا كدي عن قبلة دلكا عنها أنت بدن دتك قاري سؤال إسكي ودين سباها كاني إن دب دعو كي ما ده هول قلدي كنا كها دجال مياش على شباب إيه بلوجي سنة كان دولة دعو سبع وحدين حسش محمود مركي كل واقدنا سحوله وكسعودي بوليس كلا دجالن كأرجع حسة دلك بريتين أي شيء إن يشنن أي وحدين تهنا أرجع حسة نمان أي بوليس كوكو قبتين مقالوين كبرمجام مقالوين كان أي كم ده ديجان ذا أي جاليد المسلمين تأهكو بذينهين إنكستو عن لشاعين جنسي ذا يميلها أي رجن كسو جيدان رجن أودا ذو ذو دحيسة لحي لبعتن إلى أي لحني تتبسن جير أي لجو سوقبتي يجا أو لجو إذيي إن أي ملاجئين دنبيا لحديد أرجع حسني ما يذا أو لجو أو جاي قذب كشني طبناد الشرعي أرجع حس ذا إلا أنسحية لبذي يكون بوليس كأي شيء إن يسنجرين قطر دق دقة أو كوجهن أمان كشعب كدمان رجعنا أي لج ودمان رجعنا لجيي قبل كقلبات ك. مركنا حالة مجلة الجوهر أي ساك دجن كدب دجال قرار أو حالي. وكذب دقال قرار أو شلي دحمري إذا ما كترسن ميليشيات كديقان كيكو هير شبيلة وحالة ديار عبد الناصر محمد محمود حالة دا مقالة دا جوهر دولد قبريت كهير شبيلة أيا ساكي لغوصو ورمي إنا تهمي دقان كذب مركي شلي هالكا سيكو دقال لمن إذا ما كترسن ميليشيات كديقان كيكو ويا لدى مدحتودة دولد قبريت كهير شبيلة dagaal keshala dhaxmaray labadeena ayaa waxa la sheegay inuu sabab qasaar kala duwana dhinacyada ayaa waxa ka dhashay dagaalkaas qasaaro dhaawac ah oo soo gaaray milishaadka waxaana la sheegay in laba kamid ay dhaawacmeen sidoo kale dhinacyada kale ayaa waxa dhankooda la sheegay inaysan wax soo gaarin balse halkaas ay isku horfadhiin shalay ilaa xali oo markaas ugu dambeentii la sheegay in lagu guuleystay in la kala qaado dhinacyada ku dagaalamay magaalada Johor ee dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa waxa la sheegay inay isku qabteen kadib markii ciidamada milishaadka deegaanka ay doonayeen in ay ka gudbaan dadaha magaaladaasi Johor ay goona la sheegay inay ku jahnaayeen dhanka ay deegaanka xawaale si ay sheegay ciidamada ilaalada madaxtooyada Kirshabeelle ayaa la sheegay inay hor istaag ay ku sameeyeen taa ayaa qasabtay in labadna halkaas u dagaal ku dhaxmaro maamulka Hirshabeelle inkastoo wili war rasmi ah oo ku saabsan dagaalkaas naciida dhaxmaray aysan ka soo saarin haddana waxa xogaha iyo macluumaadka ka soo baxay magaalada Johor aan leeyahay xaqiijinayaan in lagu guuleystay in naciidaas la kala qaado xaaladda guud ee magaalada Johor ayaa saaki degan mar jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo naciida markaas ay wadaan Mahadsanid Cabdi Nasir degmada Shibis ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka oo ay qabato idaacadda kulmiye Cali Cilmi Salaad ayaa noo faahfaahinaya barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda kulmiye ayaa xalay ka bilaawday xarunta dhexe ee idaacadda barnaamijkan oo sanadkan ka duwan sanadihii hore waxa ku tartamay 17 degmo ee gobolka Banaadir waxaana markoodu ugu horeeyay ka qayb qaadanaya saddex deegan oo ka tirsan Muqdisho degmooyinka Daniil iyo Shibis ayaa xal lagu furay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda kulmiye waxa uu sanadkan yahay barnaamijka mid ka duwan sanadihii hore degmooyinka ayaa mid aad kaata waxay u gudbi doontaa wareegga xiga ee barnaamijka halka tan laga adkaadana ay hari doonto degmada Shibis ayaa xal u suurta gashay inay u gudubto wareegga labaad ee tartanka قوس وحاول سدح دقت سدح وكل بخلاف ديك أنا قصنا ولد سدح مد بجس واي بجس عدس واي عدس مد قلفتي دي وضتها مد قلفت على قفيه مد وانر لا مد أركلع
إذا لفتجينا مركيل شوكولو والله شوكولو معين خي خمس مئة خمس وعي ما يلمس سكسي نيجا خمس مكسر يمنع لقيم دي سكاتي خمس مكسر وحواي بروين وتنار كحتى مركيل ودي جاي قامل ودي جيو وحلو ودي كو أسبوعين الله سبيا وين وبريكس وصل كرسارة وصل وحلو ودي جا تنار كمارت وين جو كل قرص يعني مفوينة برو عجيم كجيري برو عجيم كجيري ما هذا مفوين لكن لا ما هذا ما استفلا برنامج كان هو تابقليو مامولك قبلك بنادر سؤالنا أي صوت ياريان سقولك بنادرسون حلي دموين كشيبس يداني له أو الوفري شيبس أيان قد الدمدي وهري سيوريك لبادو قدوتا محمد عبد الله الشلاوي أو كم إذا قد قترتن كأي كل واقعية أنتي جد لبادو دمو أدو ما سنتي اللي ما تين ترتن كأدو حسابا وحسابنا وحول لحمة دموين كداني له يشيبس سين لو سعني دغ مكستا waxay xaq u lahayd in la weydiyo todoba su'aalood daynile waxa ay ka jawaabtay todoba su'aalood aan shan kamida labana waa ay garan weeyday waxayna urustay wax dhibac gaaray 10 dhibcood wax ka faa'iideysan ma helin halka degmada Shibisna ay xaq u lahayd in la weydiyo todoba dhibcood todoba su'aalood todoba su'aaloodna waxay ka wada jawaabeen waxayna heleen halka faa'iideysiga oo soo hareer martay digoodi ay la tartameen ee degmada Daynile waxayna urursan dibac gaaraya 16 dibcood waxana gudubtay degmada Shibis maadaama tartanku ahaa knock out kulanka caaba ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda kulmiye waa degmada Cabdi Aziz ee deegaanka Garas Valley maamulka galmudug ayaa ugu baaqay hay'adaha gargaarka ee maamulkaasi in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dadkii ku barakacay roob saacadihii la soo dhaafay ka daayay magaalada Dhuusamareebkaas oo geystay qasaare hantiyadeed waxa warkan la diyaaray Axmed Maxamed Ibrahim madaxda sare ee caasimadda galmudug oo weelinaya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka galmudug xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo shaqaalaha maamulka ayaa gurmad u sameeyay dad ay waxyeelo ka soo gaartay roobkii ka daayay saacadihii la soo dhaafay Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada kaasoo sababay barakac xoogan kadib markii xafadaha qaar ay go'doomiyeen biyaha gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gido Qurow ayaa warbaahinta u sheegay in roobka uu sababay barakac xoogan oo xaafadaha caasimadda qaarkood waxaan intaa ku dareen in la xiray biyo xireenka oo magaalada ku soo fatahay aad iyo aad mawjuud u ah oo tiro badan ayaa Ilaahay keenay naxmadi kasta oo dhacda ah naxmadeeda ay leedahay madarkii wuxuu ka koobnaa laba qaybood magaalada jiray mid kor ka yimid oo magaalada kor uga dhigay iyo mid biyo xireenkan go'ay oo hadda aan dhex taaganahay biyo ka yimid magaalada biyahaas dhibaato weyn ayay gaarsiiyeen waxaa laga guuray magaalada dhinaca xaafadii dayax waa laga guuray sidoo kale xaafada waxa raacdana waa laga guuray suuqii magaalada ku dhex yaalay oo ganacsiga iyo baqaaradii iyo wax alaala wixii shidaal ayaa leen oo dhana waa laga baxay qasaaro nafeed oo hadda loo dhintay ma aanan maqal laakiin qasaaro maaliyadeed oo ballaaran ayaa jirta hanti badana dhintay guryo badana dhimay dad badana waa farakadeen oo magaalada qaybaheedii kale kuwana ku kacaan kuwana magaalada qaadi weydo magaalada banaankeedii hadda fadhiyaan marka hore ilaahay baan xamdi naqaynaa kuma waxaan soo jeedinaynaa dadweynuhu inay isgacan siiyaan dadka biyuhu ay qaadeen oo hantidoodii ay burburtay la gacan siiyo la garab siiyo la soo dhaweeyo la hooyo awl dad laga yaabo inay maartay afurka waxay ku afuraan bal aayeen oo iska dhibaateysnaayeen danaha day barakaceen oo ay magaaladii gurgoodii ka kacaan ama guryahoodii dumeen waa iska dhibaato waxaan kala soo jeedinaynaa dhibaatadan dhacday kanaalkan ama biyo xireenka noocaana oo go'ay waxaan wax ka saareynaa dadka magaalada jooga qayb kamid ah oo gaadiidley ah oo meesha xataa wuxuu saareed ugu xiray goobtay waxay sababtay taas mar walba meel kasta askaruma taagna dad aan wax garad ahayn oo maaragtay si dhow meel aad wax ka soo qaadi karto ka soo qaad u gurtay ayaa gurtay ciidii halkan ku xiray marka magaaladii oo dhan inay marka qarqoontay oo halkaana hadda maray joogno iyo meelaha lamidka ah oo halkaana oo kala ah inay go'day ayaa garoonka diyaaradda ee magaalada Dhuusamareeb ayaa shalay shaqeyn kadib markii ay fadhiisteen daadad badan oo ka dhashay roobkii xoogganaa ee ka daay magaalada Dhuusamareeb iyo wiilba deegaanada hoos yimaada halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye markana hadii aan igno akhbaaraadka caalamka in ka badan 1 bilyan oo qof ayaa isku soo baxay wadooyinka guud ahaan dalka Faransiiska sida lagu sheegay tirakoobyada wasaaradda arimaha gudaha booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku furay dad dibadbax ka dhigay caasimadda waxaana la xiray 80 qof
mudaharaadyada ayaa ka dhashay sharciga kor u qaadida howlgabka oo laba sano laga dhigay. Dab ayaa qabsaday afaafka hore ee xarunta dowladda hoose kadib markii ay xoogeysteen rabshadaha dadka mudaharaadaya. Gudahaan warkii kulmi aad kala socoteen saaka waa naga intaa.